بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني السلام وعلى هيك شرفت بدن كسود هذا جنال كيغ انت عصب انت انا عصبين سيدو كلا تسلام قيمة بدن ايا إني السلامي مقعي قواتي قرش عاو حايدين ودا جيف كان اوجدين ما شاء الله وسيد روماتيك الو قرحيه قال اسك ارق ان بعادي ما اها وحاك فايدي سكر قبلها حاسس كأ خاصة أقول تلا قلت دلني يا رضا نسيدو كلا تأيجان قرح دوا مهم إن قفل بجوري يسوق قرح صدا مرك قف كستع كفايدي سكر أقيارة سيدا مهمة ضمها سيدا سرير تلو جوجلو سيدا بركين فادر لو جليو سيدا دي كاميرا لو جليو قف كستو يقانا قف أقولين ملا مرك مهمة ضاوي حيتها هي سيدا ديساين أو سمي إن عيدين شيء يلا بركن أيان قلل بدمدو جليي لبا داس بركن قلل على عدن جليي sida u jeedin barkinta siriista cad ee ayaan waa barkimaha yiriiska ah ayaan saaray kadibna labadaas barkin oo kala madmadowga aan dhinacyada ka dhigay labadan kala barkin oo qalinka ayaan ku xijiye masha Allah sariirta hadee barkimo badan ku saaranta quruxdeedu way soo baxaysa muhiim ah in aan aniga jiifkayga kala heysatid jiif Allah li jiifka adiga ah heysatid oo gurigaaga yaalo waad quruxsan kartaa nuucu doono ha ahaado adoon bisay kugu xiran tahay hadda jiifkaaga alaab isku soo baxaysa aad dhigtid barkimo badan aad saartid marayro qurux badan sidaan dhinaca uga saartid masha Allah aad iyo aad u qurux badnaan ayaa kaala iska arag marka aqyaare waa u jeedii meeshan koobdiinkana waxaan saaray geedahaas oo silfarka ah shumacyo madmadow waan saaray oo u jeedii fayinusta series colorka ku jiro wax dhan waa isku soo baxayaan qurux laakin hadda maanta haduu koobdiinkaas uu waxba saarnaan lahayn iyo haddu waxba saarayaa isku qurux ma aha marada ayaan sidaan u saaray marka marada sidaas u saaray dhexda ayaa ka soo aruurshay gacanteeda qabtay maradii isku soo aruuriyay geedkeenaasna geesaan ka saaray markuu wixii isku soo baxayaan qurux isku noqonayaan geedkana waa cagasaar camal ayada dhan waa suuf lugta marka saarto lugta dhan way u bageysaa masha Allah tawleedka hadaan tago tawleedka wiliga ay alaha tawleedkaaga cadarada ha saarsaaran wiliga cadarkaaga shay aruursan ha kuugu jiro cadayga cadarka markuu shay aruursan kuugu jiro quruxiisa soo baxaysa tawleedka laakin cadarada hadda mid xagga saartid wixii dhan isku soo baxaya shay aruursan hadda cadarada ku dhex ridatid wixii dhan qurux isku noqona laakin wixii markay kala fogfogeen oo midba meel yaalo ma qurux badnaanayo koobadiinkan sida u jeedin hal uu xoyaro simbala saaranay feynusta saacadaha saarana marka maadaama cadaan feynusta kale ay madow tahay tan cad ayaa ka dhignay masha Allah waa kana sidaan isku soo baxay kaala iska arag marka walaalahayga quruxda badan hadaa igu cusubta aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynayaa channelkayga subscribe saar oo meesha gambareelka dhag ku sii si ay fiidiyowyaasheeda aan soo wadaado ilaahay idmo ay si sahlo kugu soo dhacaan hadaadan igu cusbayna wixii talooyin oo commentiga igu qora like tan ku qabta insha Allah biidnillaahi alkariim aan soo wada hadduu ilaaha idmo fadhigo si qurux badan loo design gareey aa ka heli doontiin insha Allah hadaa baby leedahay insha Allah baby yaasha cunadoodana waa soo wada hadduu ilaaha yiraahdo waxyaabaha la isku caatay intaa in dhaama hadduu ilaaha idmo ayagana waa idin soo gelinayaa insha Allah wixii aadinka ra'yi ay ugu darsanaysiin oo aad jeceshiina idin soo geliyo commentiga ay ugu qori kartiin marka walaalahayga qaaliga aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa gacmo furan ayaa in ku soo dhaweynayaa channelkan waa channelkiina subscribe saara insha Allah biidnillaahi alkariim waxyaabo badan aad ka heshiin ayaa idin soo gelin doona oo idin qanciyo marka walaalahayga quruxda badan siiba gabdhaha xaasaska ah inay ka faa'iideystaa marka walaalahayga intaas ayaa in kaga tagayaa insha Allah biidnillaahi alkariim waa isla soconayna fiidiyoyaal badan aan soo wadaa hadduu ilaaha idmo marka ogmeesha gambareelka furasi ee fiidiyoyaasheeda kugu soo dhacaan oo aadan dhib ugu marin marka walaalahayga quruxda badan qeyri caafimaad tir badan ayaa in kaga tagaya insha Allah biidnillaahi alkariim kana faa'iideysa fiidiyoyaasha soo socda insha Allah waxyaabo badan ayaa soo wada cashooyin fudud hadduu ilaahay idmo cashooyinkaas oo aad looga faa'iidi doono hadduu ilaahay idmo marka habeen wanaagsan next video insha Allah biidnillaahi alkariim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu Bye-bye.